السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لي في عندي نسيت عيد الإيد بد عديها بين كوتا أنا بين كوناكس عديها مالين كوتا مالي وناكس عدي كوتا عصر عصر وناكس إلهي عافي ماد أنيك يقصوك إيه في ملكيكي أنيك أنا عدينا سيدا نقول الرجينا ولا شيء دقو روح دبضنا ما أنت وحان كحضليا سهر الجنرال سهر الجنرال مدرير مسوقلين مانتا لبا وحيالا بان إن شيغيا أنو يوتيوب كو أما صوغلا سيبا ميت كان أوتيزي مدا أما صوغلا جس لعكا سمي أمبا عان كو نقو أمبا هالو كو برطو أمبا وحكا سمي أولي جس وح أنيغان إيانفع إيسو وكو أنفع ونكو نجحي ونربو إنا ولالي هيغا مسلم كا ملك استجو قدلك يدي بده وفا إيديو وحان وفا إيدينا أولا مركاد هزتي ونوك عبدكرين عمل إيه عم بكسر رأي عم بكلوزن عم بك وتيزي مدر دور نوع وبعد هالنوع مد بهيبيان واي مدوا مسكين مدوا دحدحات مد أدوية كلو جراء عالم كلو النوليا بدايةنا أوين بدن يبلابا نقول ده أوين بدن كأرك حالة ده أوين وهبيك سياحنين مالنتي أونا يا إسكتب أردا يا عرارا يا سو ما أدري حلا ببودو كتبدو ميام سو ببودو بدان وحن أرد كه أو قبض وركادة بقبل ده وتسمع باي كعقبتا دعونا كم هليز يوروب أو لعونات وحيله كوش الشيء جايان لكن واحد أديجا واحد لجاربا life change style change style كاد إنا change سيد أيا لجاربا أو هواية تا ما كل تايمر كان ودم هذا قربة الجوجن وديسي من ذاتك أقوى بدن هذا جوجت أمريكا ذاتك أقوى بدن أدانك second one أنا جوقف أقوى لبعض حتى sometime أدانك كبدن هذا مثلا عمل إن سكول كعبتكرين دكتور أجانب لوا واحد وديسي ماذا إن المهكلو adanka hal fiyo arke siiban waxa ugu sii badan dadkeena Soomaaliyeed oo nagu soo bato hata wadanka hooyo oo ku badaya aan otisimada hooyada markay uurka leedahay cudur ku dhacwaye ilma caloosheeda ku jiro cudurkaasna waxa keena stresska iyo walwalka iyo qaylada iyo ooyinta iyo murugta hooyada qabato marka hooyada uur yeelato sideedaba inay aad isku dejiso inay jawiga bedelato in haday meesha joogto haday Yurub joogto ilma wax ka qabtay aragto ida iska baxdo meel ka dheer iska dhaafto Facebook YouTube TikTok Quran iska dhageysato inta uur kale hadda Quran iska barato waxyaalo badan lifekeed ay ku soo kordhiso hadal iska dhaafto wallahi ben ku sheegay aan marka Cabdikariin dhalay aad emotion u noqday aad isku bedelay aad si kale u noqday aan bas markii dambana labadii sanad ka hor waan caawiyay xataa si kale ahay markii damba dhabarkinta xirtay saakil cudurkan waan aqaan cudurkan labiye laba tasir kooran ka sii jiray kas gabar yar oo qabta arki jiray waan fahmay inuu markuu sanad cunugeeyay jawaab ma aniga ilma kale aan haystaa ilma kale soo dhalay hooyadan ilma la soo koray waa arko inuu wax ka duwan yahay wax ka qaldan yahay hata markuu yaraay wuu oo jiraa beenki wuu oo ina wuu habsar indhaha wuu ka gida meel uu ka gina qurana saara just markii dambo waxaan arkay cunugana oo tiisimaya cuntadii uu diiday adig aan jaaradii waxa ilaa wuu cuni jiray wallahi ii raashiga markii dambe qasab ku sii jiray laakiin ilaa 5 bilood hore 6 bilood uu cunay ka bacdi tadabadi bilood sideed khalas nooc kala aan tagna dunyo kala aadna caalam kala aan noqono inda contact male dhagoola u maleysa inda ma ku fiirna ma ku dayay marba inaan video ugu ku dhala just maanta waxaan u soo qaatay video gaan abaayaalo fadla markastan waa indhaha ilmahan caawiya waa caawi kartin wax way qori karaan wax way aqri karaan wax way baran karaan ilmaha kale way ka fiican yahay hadow cunugaada inta xasilnaada oo fadhiisto eye contact hello waxa ayaga dhibaay qaylada badan guriga ay ku nool inuu deganaado guriga inuu routine leeyahay time in lagu seexdo time in wallahi sumo anigu hadda meel ma aadi kari 7 o'clock abdikarina aan maana dugsiyo ki maana
شباتي عجينة واسينا سبن تير تبات كان كلنا عقبنا سبن فورتي وحقينا صريف تدل العانا سوق هذا استوريا لعقنا إلى تون تجاس منك تايم جد لا يعرشوا بايو أي تايم جاس أي كبر مجنا وان فينيش تايما فينيش ستوري دي مركب دماتو نايت نايت كريم نايت نايت ما شاء الله تبارك الله روتين جلي تايم جلي تليفون اسكيلو قبر اسكيلو هوي اسكيلو اب اسكيلو اهل اسكيلو بيكوز انو قادة تايم ايو كوبا حين تايم كو كوبا حين عداد اوفا ايدي ويسو او ادوية كلا اقشت اولا مركا دلس استرس قبتي هادنا اضو عونات كاربا مركي قارا لحي طبان سنو فضي حبادنا يا اركيسا انو قادي وحبا فهميني عادي على سروال كقشو براي فاتكو حدا عيب اوه العيب بدنا براي فاتكا دي اصو بحس واي برا كران فيري استخورو المها مركي يرين سدح لابو شان افر الجيران لابسان واي دي بدي مركي نقطة لحسنو ايو وحكو نقطة ازاكلي وكفهما وكدريما مركز تسند كود سدح ايه دب او دنبايان ام بلا بيا بر ابا ايو يوحان هاد ما انت فيديو كو اسوق هاد قبر ابا ايا اياد ميل قروب يوحيد هادي عضي دوبتي قف كست فريو ويا هاي داد كدام امد دقارسية عد كذا ايان خوص انسو دقار دقريستا وحيد حيسو انوغن وحان كفا ايدا ايان انشيغا ويل كيغا مركو شانسان يبر داري ايا عانا جيل كو بلابي اول عانا عريان سيجره aanay geela ku bilaabay aanay geel markaan ku bilaabay markoo iskuulku u noqonayay sanadkan bishi 9aad waxay geeyeen meel ilmaha wada bedelan iska daba wareegsanayo adduunyada anaga soo marna ilmo ay ku isbiyeen oo na caawinaad hooyadoodna ka helin meel ayna ka helinay jirin oo sidii iskaaga daba wareegsanaa xanda abdikariim mustabadan tikrin loo waan wax ma baray kari qalin qalinka waa baray qalinka ana bara qabsashadiisa waxay ugu qaadatay shan bilood lix bilood walaa qalinka muddo way ugu qaadatay qalinka wuu qaban karaa guriga sabuurada keenay sabuurada marka la dhaafay video inka soo tuuba ayuu wuxuu leeyahay in tusina gurigaan qurxinaa iyo adiga guriga nadiif lamba ka dhig musqulaaska dhaq guriga nadiif iyo carfi dharka ka dhaq laakiin saalada waxba kaama gelin qof oo interested saali saalada him ale bas marka maanta waxaan ugu soo qaadsiiyay uga مقد ما دنب يحسرات يقفى ماتد يقفى عايسد يقفى دلمسد يقفى تايمسيسي يقفى يستد يقفى اسلخولف ويناتد انت اسكديسي اولا حداد المهمر كاسكول كاعدان اسكول برو وحبرو سيدا عنا قاعد دب اوغو نقونا ها اوغو نقونا كيب قوبين بابور انا وذا تيتيناد دادكا مدى وذا تو اسلسمناتين كواهيسن الله سيو marka waxaan ku sheegaa qolof weyn oo cunugaan qarinayo Soomaaliya annu ana ugu sareeyo dadka aan qalbigeena ku jirno laakiin dadka aniga ugu liidano because aqoona ma naqaano jahilnimo aan dilayso wada gabarka joognana waxyaala ma nala bari jiro hooyooyinka marka Yurub imaanana kama faa'iideysano ilmaan dhalayna time keenay ilmaan siinay shal hadda meel wax lagu baraya fadhiyay aniga gabar iyo abaaya isag fadhinay dumarka fadhiya soodkooda laatoos ay soomaali xididaha iyo laabta iyo maskaxda ka ceysaxa ka dhig kulligood ma dadka yaalana dad waxaa iska jir waa u yarnaa dadka afkooda iska gaaban ay iyo dulmi iyo wadankeena iyo odisimada waxay noogu badanaysaa dulmi ay guriga la duminaayo dad afaarooda la galay dad basan iskooda la galay dad la cadaabay dad la baabinay jirta okay kurtisha u badnaayeen ragooda necbanaay qayladooda iyo murunkooda iyo traffic ku hadla necbanaa jira hadana diri saala noqdo laakiin dumartkooda maasha Allah si isku jecliyo todoba naag waxaan la joogtay 65 sano jirta waxay baranay wadakiya laga kale say wax u qoraayaan oo aqrinaay macallimiin ayaga noo noqdeen ma fahanti marka hadda maalin kasto life low hadana marka wax baranaysa qofta Soomaalida waxay u baranaysaa qof kale inuu show off u jiro this is nothing qof kan show off waxba adiga abaratoos qoftan uma baratoos hadda sadaqad dibatina adaa dibat hadda ilaa aabudina adaa aabud hadda sumtina adaa isku sumte bila aadin uma sumin marka abaayaalo is caawiya kor isku qabtaa telefoon iska daaya dad iska daaya inuu ilmaha routine u sameeyo routine nadaam u sameeyo time ayaan haysanaa time aan gaas sameeyaa
أنا إلي سيحسين حتى ويكند تاي يا تاي جمعة تاي يا تاي هولدي تاي أي روتين كود ما بدل ما إن كلودن ما بدلو because السجع قدنينا أنا قوم حان قدنينا حتى إلمي ووين كان وحان براي هدا ويكند تاي جرو هذا خل كويس ويكند هوقات أنا بقاس عجوا أنا قفت ربطه عبر كويس وكويس أنا شنقرنم يلا حانين دمتين أنا وجدت مركا aan linkiga saayn soo dhiga aanaha gelwa daawo 100% adey shan bilood amalan siyo haya benefit fiican aan kale wax fiican aan kale inuu waa resto haya hatta iskuulki cream he will get neel edo haya neel fudaydki male oradki male oo inti badnaa male dhararki male qayladi male dad telefoon male ugu xalli kari jirin wallahi am member dadka qaar ku taway ogeyeen wixii dhan waa dhamaade and finish وحير أيانو دمن سيدي درك لوغشتو سيدي وحو مانتا لكو سوء العلنا ولي عوان ددا عوان ددا عوان ددا ما إلهو باي مدو ودا يعمتدا يلبسكا يشاشلي شاشلي وحي تهي ودا دحكال كددك أو دعاي كانا عانيك سو سميع بكانا سو سميع بيسكول كوحانا لكو سبيع محاي سنو لكن محارا يو مقايلنا يو مؤونا يو جباتي سوء منا ينجونيز لافين وقسلا انكلودن very difficult when why marka keep going ilaahay hana la jiro ilaahay ulaadena ulaad islaanka allah baar nooga dhiga ilaahay wixii xanuunsan caafimaad ilaahay ku weyn caafimaad noosi ilaahay oo aan iswada duceyno adduunyada ciidaba gabagaba ee waa aragtay qoomlood waa iska batay adduunyada si kale tahay dadkii si kale yahay male isku sabraay beeshin male walis maaga walis ayna walis faglagaatina walis أجافينا إلهي نوحان كبرنا إنو قبيلنا قبابيو أو ودكينا إلهي ودن قير قبو قبيل أقانين أمد الصوماليد كل جن سيما نحن وحان كالدوانا مالي وان أشهادنا وأشهادنا إسا وح آئد الدوان تهي قلقي الله إلهي قف دير وقف قف قابنا وقومي قف إسك قروح بدن وقف أنا قروح بدن حيسنا وقومي وحاسنا وان نعمة إلهي فرسمة إلهي إنان دحك لما أخو فيديو قوار دير هذا إسكرالا هذا adka gabadhaas ma in soo dhiga ka faa'iideysto walaalahay youtube kan waa otc mada qof kasto codkayga soo gaara abaaye kala dhibaato sana jirto u share garaya please and please thank you en safiye dhuuxan waa dhuux geel oo biyuur ah biyuur hada markaan ku leeyahay no chemical no wax kale waa dhuux geel oo saafi ah oo aniga cdc aan u soo hagaajiyay oo aan u soo maaragtay beautify ku sameeyay nadiifiyay in maaragtay vitaminskii iyo mineralkiina aanan ka dilin oo ajiib ilaa iyo saddex shaba ugu qaata inta aan maaragtay sameynayo oo si tartiib aan leeyahay hede dabka yuuna gubin allahumma salli ala sayyidina muhammad marka alxamdulillah dhuuxaas ilaahay subxaanahu wa ta'ala ilaahay asa wa jalla ilaahay muxuu baar yahay ilaahay horta nagu maneystay dhuux geel nagu maneystay geel allihii nagu maneystay mahad usugnaatay alxamdulillah ummadda qaar way qabaan mana ka anfacaan ummadda inta badan maba qabaan geel alxamdulillah dhuuxaas geela ilaahay baa wiilkayga oo atiisam ah ilaahay igu caafiyey ilaahay asaga iyo inta kalena caafimaadkooda iyo ummaddoo dhan allah u siyaadiyo markuu wiilkayga ku caafimaaday kabacdi ayaa ma aragtay ummadii u gudbiyay ummada kaleen markaasi bareebada ugu aqiinay aan u geeyay ayagana ilaahay daawo ugu daray wiilkayga wiil iska carar uu ahaa carara autismku waxa ugu darsanaay xanuun kaloo liraado adhd oo xanuunka cararka ah darbiyada madaxa ku garaacdo hurdaha sheegin cuntaha sheegin indhihibaa cadaaday oo kor korkaas un buu dayayaa uu isqaniinayaa ummaddii waa qaniinayaa cabaad maantuna iska cabaadaayo afka isku qabanaynin hadal jirin fiiris jirin oo maaragta attentionkiisa kusoo dayeynin adigu un rafaatiro badan ilaahay kuma soo celiyo inta haysatana allaha maaragta oga caafiya idanka ilaahay adigu markii caanaha geela u fiican baa la yiraahdaa ilmaha autismka caanihii igama cabayo oo saabuu maaragta wax walbuu urinayaa oo sensarigiisa aada maaragta u sareeyay adigu gabar marka waxaa jirta iyaduna wiil sidaasa qabtay oo ohaya ka timid maraykanka
gabadhii baa maaragta waxay siisay inankeeda ee waxay u tiri dhuux geelaan siiyaa dhuuxu geela ani marka waan la yaabay maalin dambe suuqa iiga dirsatay anoo suuqa u socdo oo tiri wiilashii baan ka ballansaday ee iiga soo qaad waan uga soo qaaday dhuuxii baan fakiray waxaa irib talow ku day waan soo qaaday dhuuxii baan shiilay wuu iga cuni waayey wax walba sanku saaraa wuu ururinaa marka aada wuxuu u jeclaa witaboxka mushaari witabox ah wuu uruyaa sanku saaraa wuu iga tag marka dambe waxaa isku dayay inaan maaragtay purify greyon koros wax lagu purify greya same oo galo oo habkii maaragta aan sidii burcad uga soo saari lahaa ama habkii aan sidii batar oo kale uga soo saari lahaa ilaahay wuu ii saqiray waqtigaaseeta waqtigii karoonaha bilowgiisu ahaa adigu wiilkii waan siiyay wiilkaygana wuxuu ahaa wiil caato sidoo u carariy carariy caato u dhintay oo timuhuna filfil noqdeeno maxaa la yiraahdaa allahuma salli calaa sayidina maxamed tintuusu mid meel taagantoos leedahay waa dadka sida tibiga qabo oo kaleete timo cuufo timihii xataa ma soo baxayaan rafaadka uu qabo keliya waa nafaqadaraa haysata oradka wuu dilay calaa kul hurdi la-aan way haysataa cunto la-aan way haysataa adigu wiilkii waxaan sameeyey markaan bahalkii sameeyey kabacdi witaboxkan ugu qari jiray ilaahay amarkiisa ilaahay markaatiyuu ka yahay oo intii nataqiina markaatiya ka tahay oo deriskayga ugu horeeyo anigii laba gabdhoodan dhale aada baan ugu dhimanay sidaan u celcelineyne banaanka hadaa magaciisa u wacda hadda soo jeesan mayo iska sii